السلام عليكم أتمنى دي سلام يا صاحبتي إذا سودو هذا كسودو ماذا ما أنت فيديو كله قرح بدل ما شاء الله إن أدل ما تسنتهين أصحابتي كسودو ويسي صور نقشة ليدا ما شاء الله شانال كان أنت بدل كمغنى أدل ما تسنتهين دعادينا ما شاء الله سودو وينتي نديرنا قرح ذا بدل وأدك ما تسنتين أصحابتي ذا قارلقا شكرا شكرا إن وحين سمين دونا ما أنت كيقا قرح ذا بدل ما شاء الله قلين شبين تأه ee cadaanka iyo dahabiga ah ma sha Allah markaas aanu sameeyay fiidiyowga ila dhamaadka daawasaad u fahanto biid milah kariim in wanaad ku maadsantiin sida quruxda badan ee channelka ugu soo dhaweynaysan asxaabtiina ugu share gareynaysan like to saarsan ma sha Allah commentka quruxda badan uga bixinaysan aad baad u maadsantihiin insha Allah fiidiyowga hadda ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad like tan oo saarta adiga maadsan familkaaga iyo asxaabtaadana u share gareyso insha Allah biid milah kariim een keega qalin jabinta ma sha Allah designer badan baa loo sameeyaa way farabadeen designerada keega qalin jabintu ani design kiniyada kaaga soo dhacaan baa aad aragto ayaa loo sameeyaa ma sha Allah waa cadaan iyo dahabi flower yar baa ku sharaxan ma sha Allah hada luma baahna een markii hore dhamaan waxaan ku sharaxayo cadaan buuha oo cajiinad cadaan ahayd waxaan ku buufinayaa sprayga waa dahabi wuxuu leeyahay kalar badan laakiin kala nimka isticmaalaya waa dahabi ama gold kamarada waxay u soo jeedaa dhanka selfie-da haddii quraan ku dhinaca u jeeso in khalad ha u arkina waaye kamarada waxaan ku duubay xagga hore wajiga hore marka ku duubayso xuruufta way kala jeedisaa waxaan ku buufin doonaa marka sprayga dahabiga ah ma sha Allah sprayga dahabiga dhammaanti ku soo wado buufin doonaa insha Allah keegayga hoosana waa cadaan ma sha Allah dahabigaana hadhu toola marka dusha kaga saraxayso uu soo saarayaa hadhu toola si fiican u qurux badan ayuu u soo saarayaa dahabiga waxa jira laba nooc ka powderka ah ee budada ah iyo waxa jira kan ah spray ah marka kolbaki aad heliso dahabi ahaan waad u isticmaali kartaa ma sha Allah waliba kan spray ga baad aad u fudud ka dahabiga powderka isagu marka uu dhamaada laakiin dahabigani spray-gani waxoogaa buu ku haynaya spray-gu isagu waxoogaa buu ku haynaya oo ka fiican yahay labada ka powder-ka laakiin dadka powder-ka shil fartirkiisu uu fiican yahay labada spray labada shay ee dahabigiiba way ku anfacayaan insha Allah kolba ki aad helayso ayaad sameysan doontaan biidmilaah kariim insha Allah en samarkan spray-ga ugu soo buufiyo in soo dhameystiro waxa soo qaadan doonaa keegi kadibna xagga hoose waxaan dhigayaa waxa weeyaan waa cajiinadii cadeedeen magacyada ku qoriyay kadibna koofidii qalin jabintan soo dul saaraya decoration-kii kalena dhammaan waan ku soo taxayaan ugu talagalay haddii flower noqoto haddii kaadooyo yaro noqon cajiinada aan ka sameeyay noqoto masha Allah dhammaan waan ku soo dhameystirayaa waxaan rajaynayaa fiidiyowga inaad ka fahmi doontaan insha Allah wixii su'aalaha amba wixii aad comment qabtaan qaybta comment-kiigu soo wadiya insha Allah aad uga mahadsantihiin haddaad halkan soo gaadhay waxaan kaa codsanayaa inaad fiidiyowga like saarto adigoo mahadsan familkaaga iyo asxaabtaadana ay ku share gareyso fiidiyowga aad baad mahadsantihiin asxaabtayda insha Allah fiidiyowga qurux badan intaan isku soo noqon doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh